iyo aan u salaamayaa madaxda qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland, heer wasiir min heer gobol ee ka soo qayb galay xafladan maanta ay beeshay soo agaasintay. Maxkamadda waxaan aad iyo aad u salaamayaa madaxda xisbul xaakimka xisbigayga xududda iyo miisaanka badan ee iyaduna soo xaadirtay xafladan iyada ah. Intaa marka aan ka gudbo, iyadana waxaan aad iyo aad u salaamayaa beeshayda karaamada iyo sharaftaba badan ee cuqaasha iyo caqliga iyo culuddaba ku midaysan ayaan iyadana aad iyo aad u salaamayaa. Intaa marka aan ka gudbo, halkan waxaan idinka soo jeedinayaa maadaama waqtigu yar yahay, tix gaaban oo beel halgan iyo mas-uuliyiin halgan way isyaqaanaan, laysu sheegi maayo aan ugu soo talagalay xafladan iyada. Waxa aan ku bilaabayaa tixda ah, kulmiyaha dalkeennii u kacay doorka maanta ah oo ay dadkii wada qiran daacadda ahaayeen, dandaloolladu awday iyo dabacwuxuu yaalay iyo siduu dagaal badan arrada duubka ugu qaatay, daban iyo gudaba way arkaan qaymadii shucube oo maanku uu daalagaadowga u maray. Waxay dabooleen oo uu ku diirjabay qofkii danu fayoobaayada noqosho laga fiican iyo diidmo waligeena ninkii doojin karayaa u mudan dawlis iyo ceele dalkana looma soo xulo, ragaanbabu durduurayna iyagaa wixii dalab lahaa dalay dhulkeennii. Dawrigii saxaya waataa xafiisyadii dakhramay, daaha loo qilaya ee uu darandara qalbigu, daawashada guud ee dariiryada la raacaya iyo daalka laga raystay ee ay durdurayaacayaan daabaduhu maanta aan gacaladeenniyo dhexdaba cudi ku daahaynin. Dabanta loo ooday ee meeshii ay dali jireen loogu xidhay dayrka ee wada dabaaldega markuu daamulku u muuqdo. Ee wada dabaaldega markuu daamulku u muuqdo iyo daawo xoolaha wixii durugsan loo geeyo oo neef kastoo diidayaba daanka laga siiyo iyo waxa didkoor loo cayimay daasigiyo ayda ama riig dubaha lagu dhuftee duulo badankoodu danyarta maanta loo hiiliyee dalagga loo geeyo ee dacal ilaa dacal wixii tagaya loo xidmo. Ee dacal ilaa dacal wixii tagaya loo xidmo damir ruux kashkoolihiba wuu ila dareemaayo inay dowladnimo muujiyeen. Waa wax daahirahee daalaa dhac laga guuriyay iyo daacishtii hore. Daalaa dhac laga guuriyay iyo daacishtii hore ee oo wixii dilaalin ku namay duulo badankoodee dibniin lala haliilaayay iyo
deita ilie kadele wa kuwa turbanki ya tuntuba da sabah marane aibanta sota ba'al dubatani kari aibanta sota ba'al dubatani kari tabal muhuni ya shakiyo diradan kabine tablihi ya sarkar ya askar dawlata umba atay okhre nanti reish kinukiyo Tarajabu ya shay takmade numantay arkeen Dub asti karane o ay tifaq mer mariya tanabaya chay O ay tifaq mer mariya tanabaya chay ne ani guna tifaqale hai shkigay Wan kutir sabaye man tidu kala atri ahay Debe talo saray e kare kutu tabadiyo Dolar ku adere ayuti ka amal ki aha Dar my door kore emma da tarafgani gale show. Danaha ege show on this the shaab kogu kabu. Dayno ula tagan. Anta awarin pa ilaha kele kadel ki. Anta awarin pa ilaha kele kadel ki. Silaya naguta dehe tuliyya misani. Otama uanku ahamari talkeni. Isagi ya raka kuna dimchirai di lalyata hausu Lama duwa du'ai kalab sadaan tirai makhluki Oluwa anu ta'al ta'agan na hai dunya iya khuib Dawa anu fayta baina anda baru ta'agahu Aina di buka cek sembah da'ul da'afurane Wa kuwa terkau katai iya da'abdi budimede Edo sikteni ya uka aita abdelkeni iya Hadaina tayyawa huwadar ilay tagiye Gushu kuta yolo Iye ter yalmo hamaye Kullu yaw kutara Wasilay tawba kwa hai